madaxda iyo siyaasiyiinta ka qayb galaya caleema saarka madaxweyne axmed madobe ayaa isugu tagay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya si halkaas diyaarad lagu qaado loona geeyo magaalada kismaayo wariyaheenna cabdimajiid cabaas aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada kismaayo iyadoo qorshe uu yahay in magaalada kismaayo lagu qabto munaasabadda xafladda caleema saarka madaxweynaha jubbaland ayaa warar aynu helayno waxa ay sheegayaan in wafuudda ka qaybgalayso xafladda caleema saarka madaxweynaha jubbaland aa diyaarad looga soo qaadayo magaalada nairobi kadib markii dowladda soomaaliya ay duulimaadyada tooska ee taga kismaayo ka mamnuucday magaalada kismaayo ilaa iyo 26-ka bishan waxaana sidaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya wafuudda ka qaybgalayso xafladda caleema saarka madaxweynaha jubbaland ayaa dhammaantood tegaya magaalada nairobi halkaasi oo la sheegay in ay ka soo qaadayso diyaaradda ay dowladda kenya leedahay dhinaca kale magaalada kismaayo tan iyo xalay abaaro 9-kii fiidnimo waxaa isgoysyada magaalada kismaayo la dhigay ciidamo isugu jira boolis iyo kuwa nabad sugidda waxaana ay baarayaan gaadiidka kala duwan ee u kala goosha xaafadaha magaalada kismaayo saraakiisha ciidanka booliska ah jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin dheeri ah ka bixiyaan howlgallada ka socda xaafadaha magaalada kismaayo waxaana sidoo kale ciidamo dheeri ah la dhigay baraha kontaroolada ee laga soo galo magaalada arrintan ayaa ka dambaysa xilli dhowaan magaalada kismaayo lagu qabanayo xafladda caleema saarka madaxweynaha jubbaland oo dhowaan lagu qaban doono magaalada kismaayo waxaana jira diyaar garow ay ku jiraan maamulka jubbaland oo isu diyaarinaya munaasabadda xafladda caleema saarka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam madoobe cabdilmajiid cabaas aadan fantastic idaacadda kulmiya magaalada kismaayo waa mahadsan yahay wariyaheenna magaalada kismaayo oo warkaasi ku saabsan in madaxda iyo siyaasiyiinta doonaya inay ka qayb galaan caleema saarka madaxweynaha jubbaland axmed madoobe in laysku geynayo magaalada nairobi ayuu noo soo diray warar ay helayso idaacadda kulmiyeena waxay sheegayaan in madaxda markay isugu tagaan magaalada nairobi ay ka soo qaadi doonaan diyaarada ciidan oo ay dowladda kenya leedahay kuwaasoo geyn doona magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose dhinaca kalena madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku sugan magaalada new york ee dalka mareykanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sannadlaha ah ee hoggaanka suuban war ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu yidhi madaxweyne farmaajo waxaa abaalmarintan uu la qaybsaday ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed iyo madaxweynaha dalka eritreya ee isaias afwerki kaalintii ay saddexda hogaamiye ka qaateen nabadaynta iyo isdhexgalka dhaqaale ee geeska afrika hadal uu madasha ka jeediyey madaxweyne farmaajo wuxuu ku yidhi waxaan si gaar ah hoggaanka concordiya uga mahad celinayaa inay aqoonsadeen dadaalka joogtada ah ee ay madaxda geeska afrika ugu jiraan sidii gobolka nabad loogu soo dabaali lahaa waxaa sharafi ah inaan galabta idinla joogo shirweynaha sannadlaha ah ee concordiya waxaan sidoo kale sharafi ah inaan guddoomo abaalmarinta hogaaminta ee concordiya sannadkan 2019 ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne farmaajo isbedelada ka dhacay gobolka geeska afrika ee hogormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha ethoobiya ayaa sabab u noqday in dalalka ethoobiya iyo eritreya inay ka heshiiyaan colaadii labada dal u dhexaysay islamarkaana uu samaysmo isbahaysi saddex geesood ah oo u dhexeeya soomaaliya ethoobiya iyo eritreya ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya siyaasiga salaad cali jeelle oo maanta warbaahinta kula hadlay muqdisho ayaa madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya ugu baaqay inay u hoggaansamaan amarka dowladda soomaaliya ee ku aadan maamulka jubbaland yuunis duraan cali ayaa ka warramaya qodobkan siyaasiga salaad cali jeelle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay hadalladii shalay ka soo yeeray madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya sida sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud salaad ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada kismaayo ee lagu doortay axmed madoobe ay diiday qaabkay u dhacday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya wuxuuna salaad sheegay inay habboon tahay in arrinta jubbaland looga dambeeyo dowladda soomaaliya salaad ayaa madaxweyneyaashii hore wuxuu ugu baaqay inaysan ka qayb gelin munaasabadda caleema saarka axmed madoobe arrintaana hadda ay ku hoolan yihiin madaxda ay ka wantuubaan jubbaland maamulkii markaas ka jiray oo dhammaadka ahay uu istoob gareeyey in wasaaradda arrimaha gudaha lala macaamili waayo ee dhacday warqadaa loo qoro caalamka wasaaradda arrimaha gudaha ugooda u qortay waxayna tiri waxba kama jiraan waaye waxay ka soo baxo lama aqoonsana qalamku waa qaateen cid kastana waa ku qasbantaa maxaa yeelay waa arrin ummadda soomaaliyeed ee dowladda soomaaliyeed qusaysa labada madaxweyne oo maanta ma taqaanaa arrinkaas inay caleema saaraan raba ama ay arrintaas
danaynahay aniga waxaan ila tahay inay ka waantoodaan aniga waxaan u arkaa inayna munaasab u ahayn marka waxaan dhihi lahay arrinkaasi kuma haboone dhinaca kale sanad cali jeelle ayaa sheegay marnaba aysan aqbalin in la khalqilgeliyo dowladnimada soomaaliya dowladnimadaas marka maanta in la carqaladeeyo oo iyada shaki la geliyo oo markaasi ay mataqaanaa la yidhaahdo sii socomo karto ama ay u timaado waxyaabo dambe oo khatar geli kara nooc kastay ahaataba ummadda soomaaliyeed ma aqbali karto annaguna ma aqbalayno weligeennana waxaan rabnaa geeddi socodkaasi inuu suurto geliyo ummadda soomaaliyeed oo isu furanta isbooqata isu socota argagixisada kina ka gacan sara wixii ka dambeeyey markii dowladda soomaaliya sida la sheegay maalmo ka hor hor istaagtay diyaarad waday madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo kusii jeeday magaalada kismaayo si uga qayb gala cali masaarka axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa waxaa ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo laga dareemayay magaalada muqdisho wararka ku saabsan arrinta xiisadda siyaasadeed ee kismaayo iyo dowladda ayaa weli ku gudajirnaa ee shacabka ku nool magaalada muqdishona waxay aragtidooda ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraaddii ay dowladda ay saartay diyaaradii uu bixi jiray magaalada kismaayo wariyaheenna farxaan maxamed xuseen ayaa dadkan codadkan aad maqli doontaan ka soo duubay magacayga waxaa la yidhaahdaa daahir cabdulaahi cumar waxyaalihii uu soo maray iyo ii sheegay meeshii laga keenay qof kasta oo soomaaliya oo waddanka ku sugan gudihiisa waa og yahay ummadda soomaaliyeed dhibaato waa ka soo daashay dictaateernimo alyacni iyo xukunka talisnimaha inaynu waxay uu inyacni ina yeelay waynu ognahay meeshu ina dhigay madaxda soomaaliyeed oo hadda hoggaanka inoo haysa waxa ay ku dhaqmahayaan iyo sida ay xaaladda hadda ay ku wadaan aniga fikirkayga markaan ka hadlo waxaan u arkaa inay fikir khaldan u yahay aysaan ina la yidhaahdo madaxweynaha soomaaliya oo hadda xilka haya iyo qofka muwaadinka oo soomaaliyeed isku xaquuq weeye sharciga isaga u ogolaanaya inuu safro oo safar uu galo madaxweynaha u ogolaanaya waa qof kastoo muwaadina u ogolaanaya bilaaba magacayga yuusuf cabdidaahir haddaan ka hadlo arrinta sheekh shariif oo laga reebay duulimaadkiisa waxaan leeyahay dowladda soomaaliya ku saxan tahay waayo wuxuu ka qayb galayay doorasho xor iyo xalaal si aanay u dhicin axmed madoobe axmed madoobe doorashadiisa way qaldaneed aan ka xumahay adoo madaxweynihii hore ahaa mudane sheekh shariif sheekh axmed inaad garab siisid axmed madoobe oo dowladda soomaaliya dhexe aqoonsanayn iyo qaramadii madoobe dowladdii shalay aa dhista waa midaan ku soo jeesanin mucaarad ha ku noqonin lagaama filayna inaad mucaarad noqto ninka la yidhaahdo waa ku roonaanay carigu waa degay dhulku waa fiicnaaday laakiin khalad buu galay oo sheekh shariif ka galay oo dayaarad la hakiyey ka galay mana jeclin dad shicib oo masaakiina in la hakiyo sheekh shariif oo madaxweynihii hore ahaa in la hakiyo oo dayaaradda laga mamnuuco cabdimadooba waxa weeyaa nin soomaaliya maxaan ku yidhaahdaa farmaajona waa nin soomaaliya sheekh shariif waa nin soomaaliya marka aad buu u khaldamay ninka la yidhahdo farmaajo waa khaldamay awel waa jecle waa nin xaydaha ka qaada sheekh shariif dowladda la dhaliilayo waa midda ugu wanaagsan intii soo madhay dowladihii soomaaliya waddankaana haddii loo daayo nimankaas meel la yaqaan bay gaarsiinayaan soo celinaya iyada waxaan u arkaa dowladdu haddaan amarkeedu shaqaynahay hadda dowladduba ma maaha waxaan u arkaa wax macquul ah wixii waddanka khalkhal gelinaya in laga joojiyo xaq bay u leedahay dowladdan maanta dhisan waxay beer daraysay maamul goboleedyadii waxay beer daraysay shacab waxay ahayd gobol meel kasta soomaalilan inay ka degto budlan inay ka degto in alla inta maamul goboleeda inay ka degto oo ay ku soo xirto siyaasadeeda arrintii ninka layaahda sheekh shariif haddaan ka hadlo fakirka aan qabaa waxa weeyaan arrin qalda wey waayo ninkaa madaxweyne dalkaa soo maray soomaaliyuu madaxweyne u ahaa maantay dalkaagii kama duuli kadhid in la yidhaahdo arrintaasi qalad baan u arkaa waa waxaan dhici jirin horay u dhicin waa waxaan mid hadda dhalanayaa samaynayn waxaan leeyahay ha laga daayo arrintaa siyaasad qabow dalka ha lagu wado baan leeyahay farmaajo waddankaa sigaa madaxweyne ka ah waa in loo hogaansan sharcigii shala madaxweyne waahay waa loo hogaansanaa maanta ninkaana ka madaxweynaha loo hogaansana wuxuu intuu madaxweynaha yahay nin walba intuu madaxweynaha yahay asaa la raacaa maxaa lagu ceyrsanaa isaga in la ceyrsado maaha waa in la raaca madaxweynaha waddanka shala markuu madaxweyne ahaay sheekh shariif waxaa la qaadanayay go-aankiisaa la qaadanayay maantana ninka madaxweynaha inuu go-aankiisa qaato waa
codadkaas aad maqleysaan dhageystayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadii ay dowladda saartay duulimaadadii magaalada Kismaayo markana Puntland ciidamada naba sugida ee maamulka Puntland ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen buuraha Calmadow ee gobolka Bari Umar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinaya qodobkan ciidamada nabad sugidda Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa howlgal qorsheysan oo ay sheegeen inay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari. Waxa ay tilmaameen inay gaareen goobo muhiim u ahaa dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan buura ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday ay khasaare isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen sida ay hadalka u dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kuwaas oo la sheegay inay ku sugnayeen deegaanka ka tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Howlgalka ayaa ku soo beegmaya iyadoo walaac xoogan laga qabo warbixin cusub oo sheegaysa inay sii kordhayaan tirada dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ku biiraya kuwaas oo ku sugan deegaanka ka tirsan buuraleyda Puntland. Wargeyska caalamiga ah ee lagu magacaabo Long Walk Journal ayaa lagu daabacay sawirro muujinaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo tobar military ku qaadanaya dhul qarar ahaan ku yaala koonfurta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inkastoo Shabaab iyo Daacish ay ku dagaalamayaan deegaanka ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, haddana awoodda iyo saameynta uu mid walba ku leeyahay gudaha deegaanada Puntland waxa ay ka midaysan yihiin mabda'a ku saabsan in dagaal ay kula jiraan maamulka Puntland. Warbixin laga qoray dagaalamayaasha Daacish ayaa ka digaysa halista Puntland ku soo wajahan iyo waliba is-urursiga dagaalamayaasha Daacish oo ka faa'iideysanaya habacsanaanta amni ee ka jirta gobolka Bari. Inkastoo baryahan tallaabooyin la qaaday, arrimahan oo dhan ayaa ku soo biyo shubanaya iyadoo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo saraakiil ka tirsan ciidamadu ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mana jirta wax war ah oo madaxtooyada Puntland ka soo baxay taasi oo ku aadan dagaalamayaasha Daacish oo ciidamo cusub ku tababaraya duuladka magaalada Boosaaso. Umar waa maasan tahay. Dowladda Finland ayaa sheegtay inay lacag gargaar ah ugu daaqday Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyin badan oo Soomaaliya ka jira. Wariyaheena Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa isha soo mariyay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Finland ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 8.1 milyan oo euro oo dhiganta 8.9 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Lacagtan ayay dowladda Finland marsiinaysaa sanduuqa ay wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya ay ku taageeraan ee uu maamulo Bankiga Dunida. Dowladda Finland ayaa sheegtay in lacagtan loo adeegsan doono dib u dhis lagu sameynayo hay'adaha dawliga iyo horumarka Soomaaliya. Hadafka guud ee laga leeyahay arintan ayaa lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in lagu xoojiyo nidaamka hay'adaha dawliga si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Lacagahan ayaa lagu biirin doonaa lacag ay horey midowga Yurub ugu deeqeen dib u dhiska Soomaaliya oo gaaraysa 4 milyan oo dollar, iyadoona guud ahaan lacagta Soomaaliya loogu deeqay ay noqonayso 13.4 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan ku faraxsanahay in aan Soomaaliya ka taageerinay dhanka horumarka laga soo bilaabo sanadkii 2012, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Ambassador Erik Lundberg. Si kastaba caqabaduhu u badan yihiin, gaar ahaan hubinta u adeegida dadka nugul iyo kuwa danta yar, dowladda Finland waxaa ka go'an inay mas'uuliyiinta Soomaaliya ka caawiso caqabadahan si Soomaaliya dib loogu dhiso, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland. Maamulaha Bankiga Adduunka qaybtiisa Soomaaliya Hugh Riddle ayaa dhankiisa sheegay in Finland ay door muhiim ah ka qaadanayso qorshaha uu Bankiga Dunidu ku caawinayo Soomaaliya. Sanduuqa deeqaha Soomaaliya ee Bankiga Adduunka ayaa dib loo hawlgeliyay bishii Agoosto sanadkii 2014, isagoona dowladda Soomaaliya ka taageero dib u dhiska iyo sare u qaadida dhaqaalaha. Sanduuqan oo Bankiga Dunida gacanta ku haya ayaana keediyay lacag gaaraysa 447 milyan oo dollar, 447 milyan oo dollar oo ay ku deeqeen 11 dal oo ah kuwa deeqaha bixiyo. Deeqda lacagta oo ay dowladda Finland ugu yaboohday Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada New York oo ka bilowday shirweynaha guud ee qaramada midoobay oo ka qayb galayaan ku dhawaad 6 hoggaamiye oo ka socda dalalka dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd oo kulamo la qaatay madaxdaas qaar ka mid ah ayaa sidoo kale la filayaa in kulamo ducoodyo kale ay la qaataan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa kulanka si ay taageero ugu weydiiyaan Soomaaliya.